dhalinyaro kasoo kala jeeda gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta kulanku yeeshay gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ay dirirta colaadeed ku dhaxmartay degmada Ciilaf weyn ee gobolka Sool iyagoona calanka nabadeed kor u taagayo una baaqaya beelaha walaalaha ay colaad u dhaxmartay iyo waxa hadaladoodii kamid ahaa bari iyo galbeed waxaan leeyahay halka maanta waxaan ku fadhinaa Jamhuuriyadda dhalinyarta Jamhuuriyadda Soomaaliland oo idil haday tahay gobolladii bariga gobolladii galbeedka waxaan isku gunimiday ma haynaanu qabaynayno aanu ka hadlayno siyaasado aanu leenahay waxa aanu loo qaban waayay ma haynaanu cabasho wadno aanu leenahay maayiradeedii iyo barasaabadeedii iyo madaxdeenu dooranay ma waxba noo qabanin waxaanu ka hadlayna waxa weynaan diraa baaq nabadeed baaq nabadda oo ku wajahan dagaalka ka socda ama dirirta ka socota tuulada darar weyne ee degmada Ciilaf weyn waxaan leenahay reer Sanaag waliba reer Ciilaf weyn Sanaag way ballaarantay gobolka Soomaaliland ugu ballaarantay waxaad joogtaan gobolkii Bilicda Soomaaliland waxaad joogtaan gobolkii La Wadeeymanayay waxaad joogtaan gobolkii Dalxiiska saameynta ay anaga nagu yeelanayso dagaalka Sanaag ka socda waxay tahay xataa inaan idin soo dalxiista guwaayi karno intaas oo qof oo halkaas kugu timiday intaas oo qof oo halkaa fadhida waxay doonaysaa Sanaag inay nabad noqoto Sanaag inay nabad noqoto Soomaaliland oo dhan bay danbi ugu jirtaa Sanaag waa ubucdii Soomaaliland waa laf dhabarkii Soomaaliland waa gobol wax soo saar leh waa gobol dhul beereed leh waa gobol xoolo dhaqata oo nomadic dad nomadic ah joogaan dadkan madab waliba nomadic pastoralism ah oo reer guuraaya dadkuna hadduu reer guuraaya colaaddu ma fiicna qofku kolba meel buu degayaa darar weynad ka guuraysa Ciilaf weyn baad tegaysa Ciilaf weyn baad ka guuraysa Ceergaabo magaalo madaxdiya baad tegaysa marka ninka colaadda la noolay Ciilaf weyn iyo Ceergaabo uma kala tagi karayo because waxa u dhexeeya masaafo u dhexeysa masaafada u dhexeysa dadka isdilayeen baa ku nool waxaan leenahay qariga dhiga oo qalinka qaata reer Sanaag waxaan leeyahay nabaday macaanay nolol iyo nasteexo inay caaw qabo wey nolol lagu nagaaday ifan haddii aan nabadi jirin meeshaas waxa weeye waxba ma jiraan quraanka iyo diinta islaamkuna meel bay ka istaagtay dhaqanka suuban ee soomaaliduna meel buu ka istaagay marka walaalahaa waxaan u direynaa baaq nabadeed inay dhigaan qoriga oo ay qaataan qalinka oo annagoo isku duuban oo dhalinyaradii soomaaliland ah aanu ku baaqaynaa inaad nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo darasnimada adeel calisaan waan dareemi karnaa deegaankaas oo colaadda iyo abaaro weli deegaanka jira sida aanu annaguba u dareenay tii sool comfort sool ka dhacday marka waxaanu leenahay walaalayaal waa ka waayo arka oo nabadgelyada iyo waxa la yiraahdo darasnimada ilaaliya haddii maxaan ku sheegay tii abwaankeenu weynaa Cabdulaahi Sultaan timo cadalaha haddii maxaan ku sheegay nabadda la waayo tashir mayso qurux iyo qaya jirmaayaan ee hoostaga degmada Ciilaf weyn aan waxaan leenahay walaalayaal dagaalku waxba ma keeno faa'iido ma laha sidiin ognahay nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri dad muslimiina barti tihiin haddii laba muslim dagaalamaan idaafta muslimaan bay sayfihima falqaatil wal maqtuul fi naar haddii laba muslim dagaalamaan kala dilay iyo kala wax dilayba naarti geliyaan waxa la yiri ka dilay wax ka wax dilay garane bal kala dilay muxuu soo galabsada waxa la yiri wuxuu nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu kala dilay wuxuu ku dadaalayay walaalkii inuu kaga horeeyo seefta ama qoriga ama xabada laakiin way ku hor dhacdayoon marka labaduba naarti geliyaan degmada Darweyne ama tuulada Darweyne ka tirsan degmada Ciilaf weyn walaalayaal waxaan idin leenahay idinka dad isugu dhow idinka dad isugu xiga joojiya waxyaalahan dagaalka ma aha mid aad ku sicaana maari doontaan fax faa'iido ana u leeyahay ma jirto waanu garanaynaa dhibaatada leedahay nabad la'aantu waayo in basically nolosha waxaa base u ah nabad markii nabaddu jirto ayaa horumar la raadiyaa caafimaad la raadiyaa shaqo la raadiyaa minaha qof kasta qofku u baahan yahay laakiin nabaddu waa wax kaliya aanu ku horumari karno kuna maxaan dhahay aanu maali karno magaalada Boorama waxaan halkan baaq nabadeed uga direynaa anagoo si guud u wada joogna dalinta ka midaysan maskaxda saliimka ah ee Soomaaliland walaalaheena dirta iyo colaaddu ay ka dhaxayso gobolka tuulada darar weyne gaar ahaan Ciilaf weyn waxaan u direynaa baaq nabadeed kaas oo aan leenahay walaalayaal ma tihiin dadkii maanta isdagaali lahaa dadkii maanta iscolaadin lahaa dadkii maanta iyagu isdiili lahaa ma tihiin ma joogno waqti la iscolaadiyo waxaynu joognaa waqti horumarineed oon u fikiri lahayn dalkeenna iyo dadkeenna sidaan u horumarin lahayn daa lagu soo dabaalo wax kasta oo idinka dhexeeya waa waxaad tihiin walaalo meel wada degan dagaal muxuu ahaa wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho
دجال هذا مركز تاد ودانو دسليسان واحد نقول دون تان وما تكيراتها بشدة أنت هذا كله يكون نول ديجا هذا كله هذا قبل كجبلي مقالة دي سجبلي ما أنت قاعد بيجوف أو نفر حسن هاي وأنت هالصور ده نيارة سكوتي مية ككل سعته قبل هذا سومالي لان باقي أنا بدأت أدرس قبل هذا بريج سومالي لان ولا عليه علاقه كل بعضي تولد الدر روينة كتر سند دق ماذا عيلة فين ما الحديث صبرعة اللهم سألك بلدا آمنا وادو عادي كود عيسن ترين أصحابتيني دتكيني من وناك سنة هوري إنه قلنا هذا كود عيسن إلى هاي وحن كود سنة بلد حاصلون هون بتقلي له نبضو واسس كا نلاشا نلاشا باهيات كنلاشا أردن نبض بكود عيسن تاي هذي معيشة دهان الهيد هذي أي محي تلا وحي أبي كله كابياش نلاشا يقول حياش نلاشا جور كي أهان الهيد وحول با نبض ويسام إنسان نبض نبض باني وحول بكو قرح بديهين وكس عدا قبل كساحل كارهان مقالة بربرة een halka waxaan ku wada joognaa maanta dhalinyaro fara badan oo ka socota gobolada oo dhan baaq nabadeed baan u direynaa ee dadweynaha ku dhaqan degmada ee deegaanada Dararweyne ee gaar ahaan magaalada ee Dararweyne gaar ahaan ee degmada Ciil Afween ee gobolka Sanaag xariir maxamed koosaar telefishinka caalamiga ee Star TV magaalada Hargeysa